bulshooyinkii ugu dambeeyey magaalada Buur ay xarunta gobolka Togdheer iyo deegaanka hoos yimaada waxa saameeyay xanuunka loo bixiyay kudoodiyaha oo sababay in dadku ku dhacay qaar ka mid ah u dhintaan xanuunka faraha baasku hayay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buur ayaana jirin wax gurmad iyo wacyigelin oo ka yimid wasaaradda caafimaadka Soomaaliland iyo xukuumadda xanuunka hadda maraya heerkii ugu sareeyay ayaa si gaar ah waxyeelo soo gaarsiiyay dadkii danyarta ahaa haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Buur oo la hadlay Star TV waxay baaqayna dhaan u direen xukuumadda Soomaaliland istii dhaweeyd ayuu igu dhacay shaqaan iska jiraan iska shaqaysto dadka iska xamaashaa kuligaygaasan iska eryada tobankii markay subaxnimada ahayd ayaa afarta calaamada laga soo geeriyay sidaa u dhacay saakan soo kacay way si fooftag isla ayaan ka waan taagnaa karlaa reerkii kaligay baa ka taagin gudiyahaasa kuna waxa laala waxna soo agmaray waxnoo qabtay toona ma jiraan dee waa sidaasoo aad iyo aad baan u talaalaysanahay yaa waana cabdibaha iminkadaa dhulka ila wareegaya xidigaha hor yaacaya waxa laala waxaan dawaysisto wax kale toona ma haysto iyo waxa soo gudmada reerkiina aad iyo aad beerka u jiifa caanaha mooyaan wax ka degayaana ma jiraan eeda iyo wasaaraddu wax laala wax gurmado ay sameeyaan ay noo qabteen ma jirto hallaan hadda si degdeg ah waa in gurmad degdeg ah noo soo gaarsiiya si degdeg ah arrinkan wax looga qabtaa arqof wuxuu xuduudiye xiroo kici maayo oo qaar baa kuraasiya arqof kuraasiya ku tukanaa masaajidku kuwo kale fayo waaba iga buuxiyo kuraasiyo mudan wuxuu xuduudiye xiroo fadhiga ku tukanaa masaajidka joogabo aniga dhibkaasaa igu soo kordhiyay kale wuxuu iga qaaday kuraasidii masaajidkan haqablada u helayay dhaktarka dhaktarka weyn ee dowladda dadka ha la geeyo xanaanooyinka ha la geeyo ha lagu dawo warba dadku horta dadkanu cid u taalista bay u baahan yihiino wax u sheegto oo wax ka joojiso u haya dadka xaafaddii wax laga yaabaa inuu ama qof ka dhaafo ama laba ka dhaafo inta kale waan ugu wada dhacday ku odhanayaan xaafadaad waraysataaba kolle burco niyo waxay ku leeyihin dhasha uu ka soo tuuraya dumarka uur kale dumar badan oo uu dhashi ka soo tuuray baa lii sheegay wasaaradda caafimaadka dee meelay maraysaba yaa arkay maxaan ugu baaqnaa waxay markay laga shaqaynayaaba dee wax loogu baaqaa dadka wax loo sheegaa e wasaaradda caafimaad meelay maraysaba dee miyaanu aragna laakiin dad badan oo u dhintay ba imika jira weliba dadka u dhintay waxaa ka mid a dadka macaanka qabay oo ama nabaraha ka soo saaro meeshii ha caabuqdo xuqitaan ay ku sameeyaan kabacdi dadkaasi nabarkii ama lug ama qaar lugalugooyey qaaru meelo halisa yacnihii nabarro waaweyn kaga sameeyey way jiraan qaar uba dhintayna way jiraan oo iyagoo dee macaankaa qabay ama iyo dhiikar qabay oo dabadna xumadaa faraha badan leh ay madax martay dabadeedna dadkaasi way dhinteen aniga igu dhacay habeen dhaweed bu igu dhacay wallaahi dee halisteedan gaadhay xumad daraaddeed waan joogi kari waayey waan jiifsan kari waayey waan istaagi kari waayey dee reer burcana xaqsoor bay bixiyeen waa xaqsoor guriga toban qof joogta waxba ka tegi maayo tobankaa qofba wuu ku wada dhacay wasaaraddeennana waxaan ka codsanayaa inay balbaawarka saarto oo xanuunkaas sidii loo dabargoyn lahaa la isku dayo dee nowrur ahaantii xanuunkani wuxuu noqday xanuun magaalada oo dhan ku jira oo dadka oo dhan ka fajiciyey marka run ahaantii anigu dee qandho fara badan oo xumad ah baan ayaan ku lahaa xumaddiisu waa qayrilcaadi lafa xanuun buu leeyahay waxaan ku dhahdaa qofka labada lugood waa jabayaan gurguurad baad suuliga ku gaaraysaa waa kaugu dhow dhow markaa bahalkaasi in wax laga qabto oo dee qolada caafimaadka ay baadho oo maaragtay halkuu ka yimi iyo xanuunkan fayraska uu noocu yahay iyo dawadiisa intaba in laysku taxallujiyo ayaa wanaag anigu saddex imajif saddex imajif xumadiisu siya madaxa injaha lugaha waa lay rogayayba kaaga balbalban la gurguuranayayba si kastaba ha ahaatee xanuunkan ayaa marba marka ka dambaysa ku sii faafaya deegaamada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobollada Soomaaliland mahad cali goodir star tv burco